بقول دل او حبنا كاه ايام فيا بلان قادين بحيان صدح بقول صدن يأفر مليون او قيبكا دي انت لغا خفيفين يا صوماليا سيدا يشيكت ايام بلان قاد كنا يا او قلان يا صوماليا اني هشال لعاق عصوب ودلك اللقوع عاويو صوماليا وحل قولي هاي دين قاريسا شان ربع صدح بليان او دولار وحانا دي انت لغا خفيفين يا برنامج قارو او لغو كالميو دلالك الدوني دا اوغو سبولسان مالقل انتا loo balan qaaday Soomaaliya ayaa u sii dhaweeyneysa inay hesho ansixinta kama dambaysta taasoo yareyn doonta deynta guud ee lagu leeyahay oo ogolaanaysa inay hesho khayraad cusub oo lagu bilaabo kobaca dhaqaalaha dalka iyo yareynta saboolnimada sida ay sheegtay agaasimaha maamulka IMF Kristalina Georgieva tani waxay si cad u muujinaysaa in xubnaha IMF ay garowsan yihiin ballanqaadyada xoogan ee joogtada ah ee Soomaaliya ay ku sameeyayso isbeddel maaliyadeed inkastoo oo ay jiraan caqabado badan waxaan naga go'an inaan Soomaaliya ka taageerno dib u soo kabashadeeda kadib muddo fog oo dagaalo iyo burbur ahaa sidaas waxay yiri agaasimaha maamulka hay'adda IMF gudiyada fulinta IMF iyo bangiga adduunka ayaa horantii bishan ansixiyay in Soomaaliya ay u qaranto in deynta looga cafiyo barnaamijka la yiraahdo HIBC ee dalalka deynta badan ay saaran tahay aanna awoodin looga cafiyo. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ansixiyay hanaanka ay Soomaaliya uga cafinayaan lacag gaaraysa $122 million oo dollar oo ah deyntii ay ku lahaayeen. Kulan ay yeesheen guddiga sare ee maamulka Bangiga Horumarinta Afrika ayaa maanta lagu go'aamiyey habkii ay ku cafin lahaayeen deyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Go'aankan waxa uu Soomaaliya u furay albaab cusub oo horumar ah oo ay ka mid tahay in Soomaaliya loola macaamilo sida dalalka kale ee qaaradda Afrika isla markaana laga qaado cunuqabateyntii sarreyd. Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta ee Itoobiya ayaa sheegtay inaanay ka qaybgeli doonin wadahadallada ku saabsan khilaafka biyo-xireenka Itoobiya ee lagu qaban lahaa Washington. Wadahadallada saddex geesoodka ee Mareykanku soo abaabulay u dhexeeya Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa lagu raadinayaa sidii xal loogu heli lahaa muranka ku saabsan biyo-xireenka Itoobiya ay ugu magac dartay dib u xurashada ee laga dhisay webiga Blue Nile oo ah webi mara saddexdan dal. Itoobiya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay inaanay ka qaybgeli doonin kulankan iyadoo sababta ay ku sheegtay wadatashiyo ay lala yeelanayo dadka ay khuseysa arrintan oo gudaha dalka oo ku sugan aanay weli wada hadalladooda soo dhammaystirin sida ay sheegtay warbaahinta Itoobiya. Dowladda Masar ayaa kasoo horjeesatay mashruuca biyo-xireenka Itoobiya iyadoo ka cabsi qabta inuu dhimi doono qulqulka biyaha ee webiga Nile kaasoo ay ku tiirsan tahay qiyaastii 900% biyaha Masar ay ka hesho webiga Nile. Masar ayaa sheegtay in biyo-xireenku uu hoos u dhigi doono qayb dhaqameedkii ahaa 15 billion cubic meters oo ah mugga qululka biyaha ee sanadlaha ee webiga Nile. Halka Itoobiya ay ku adkaysanayso mashruucan inuu laga maarmaan u yahay horumarka Itoobiya si looga saaro malaayiinta qof saboolnimada. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen tiyaatar kuwa naga intaa.